ila hadan Kenya ayaa xaqiijisay ilaa 50 qof in ay u dhinteen cudurka COVID-19. 700 keesi ayaa laga soo tabay dalka. County Wajir oo ka mid ah gobolaha viruska sare u sii kacaya, shacabka reer Wajir ayaa tan ay ka soo gaartay saameyn ballaaran, taasoo u dhintay ama burburisay dhaqaalaha ee wada xiriirka iyo nolosha guud. Warbaahinta Sema 47 Live ayaa ka wareysatay muuqifka ee shacab kale. Corona ma hadda dib noo haya oo magaalada oo nagu dhimahay zaid oo coronaga iyo bacsharada aad noogu dhimay. Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cusmaan Goosaar aa la yidhaahaa. African Society Union Peace. Kenya Wajir for Corners. COVID-19. Ordo bahalkaa si xun maxaa noo galay. Sidaa noo galay bacsharo xumo, waa ordo idooyba bacsharo markii horeba sii jirin. Oo dhulku way yacni aad iska ahay bacshiriisa ay xumeed. Dhaqaalihiisina aad hoos u sii dhacay. Haddana abaalka hadda soo galay, annaga waxaa nagu dhacay dhibaato daran ayaa nagu dhacday. Maxaa yeelay bulshada sida ay rabto ma iskugu socon karta. Habeenkan waa curfew. Marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin dhibkaas horta saa'id aad noo sameeyey. Anoo liidahayo aadan Aadan Maxamed Aadan, waxaan ka hadlayaa coronaviruskan dhibku noo keenay. Horta dhib badan uu noo keenay, shaqooyinku naga xiray, wadooyinku naga xiray, ilaa annaga afka naguu xiray. Sababtoo ah dhalinyarta xamaalinaysa hadda xamaalima haysato, guriya iga iska wada fadhiyaan. Teeda labaad, askartii annagana waa isdhibsannay. Ayaguna waxay leeyihiin hordaa guryaha ku laabta, annagana ma rabno guryaha inaan ku laabano. Waan isdibna habeen walba waa isfiijisanna. Marka dhib weyn adduunkan ku haya, Ilaahay ha naga qaado. Baabuurtii waa kan iska yaallaan, umad fara badana ku nooleed sida baaskoo kaleeto, darawalaa ku nool, kondoktaa ku nool, Ilaahay ku maqaatay waxaa ku nool, taandhigooya ku nool, dad oo rasiidada gooyaa jira oo ku nool, ofiisyaa furan oo tiro laga wada bixiyo, magaalo maaha laga guuray lacag laga bixiyo. Soo waxaad garatama dad badan intaasoo qof magaalo walba tuulo walba waxaa joogo qoftigid gooynaay oo guriga laga tiray ofiis laga dhigo oo digid lagu gooy intaba way wada xiran yihiin. Dhibaatada ballaaran oo ka soo gaartay COVID-19 sidoo kale shacabka reer Wajir ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta inuu ka dabciya bandowga maadaama uu xanibay dhammaan howlihii kala soconi jiray. Sidoo kale shacabkan ayaa ka codsaday madaxweynaha in uu aad u eega xuduud naga dabciyo karantiilkan. Ilaahay kuma qaadee askartan annaga aan isku hor imaanay mar walba isku dhacayno inuu naga dabciyo zaid. Haddana cudurkan annaga waxaan noo annaga dalkeenna maka dhalan dad baa noo keenay, dadkeena dibiddaas ka imaaday, dadkaa kulli maxaa noo keenay, dowladaha kale waddankooda waa xirteen, keenna maxaa loogu soo qulqula, maxayna wasaq kastaba waxaa loo soo diraa Kenya. Xataa cuntada cudurka qabta Kenya lagu soo diraa. Cuntada ma la baar, saliiddaa ka mid ah, baaniya bodaboda, baaniya bambasa tikada ka mid ah, haweengeli way kila kitu, baka mugonjo ya kila cayna ambayonaamingeijiyatu. Ugu dambeyn, taksileyda countiga Wajir ayaa soo dhaweysay go'aanka waaxda shidaalka ay yareysay ee qiimaha shidaalka sida naftada, petroolka iyo diiselka. Marka taksiyaasha shidaalka aad baa loogu soo dhamay, marka waxaan leenahay dowladda Kenya hambaliya waa soo dhaweynaynaa, si fiican usoo dhaweynaynaa. Taasaan leenahay magaalada Wajir alxamdulillah waatuna shi dhigatay. Ibrahim Maxamed Cusmaan ilaa horta waa soo dhaweynaa shidaalka qaab ahaanta ay waxaway ay u raqiisiyeen maadaama uu COVID-19 uu jira. COVID-19 waxaway wax uu had ilaa ka imaaday mana fiikan waxaway wax aamila la imaanay oo dhibaataana isu keenaa ma dhihi karnaa.
ilaahay aan ka baryan horta inuu alla naga qaada waana soo dhaweynaynaa dowladda iyo shacabkooda dadka u xil saaran maalinta shidaalka maadaama ay noo raqiisiyaan. Waxaa caalanka ka socda tijaabinta lagu heli lahay. Kenya ayaa soo rogtay nidaamo kala duwan sida bandhiga iyo in la kala xiro dhammaan isu socodka shacabka. Shacabka reer Wajeer ayaa weli kuwa la daalay dhici doonaan saameynta COVID-19. Ahmed Salaad Cali, Baahinta Sema 47, Countiga Wajeer.